mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay xubno ka socday AMISOM qaybtooda arrimaha bini'aadnimada. Kulankaas ayaa inta uu socday waxaa looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhashay fatahaadda bubiga Shabelle ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana gobolkan Shabeellada Dhexe. Kulanka ayaa sidoo kale inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ay sababaan fatahaadda bubiga Shabelle ee deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabelle, gaar ahaana gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda gargaarka dowlad goboleedkan Hirshabelle ayaa AMISOM qaybtooda arrimaha bini'aadnimada la wadaagay warbixin ku saabsan halka ay wax marayaan iyo dhibaatooyinkii kala dubanaa ee ka dhashay fatahaadda bubiga Shabelle ee gobolkan Shabeellada Dhexe. AMISOM ayaa inta uu kulanka socday waxa ay ballanqaadeen inay dadka dhibaatadu gaartay ay gaarsiin doonaan gurmad degdeg ah, mar walibana ay la garab taagan yihiin inay caawiyaan dadku saameynta ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey bubiga Shabelle. Dhabaan ayay ahayd AMISOM qaybtooda arrimaha bini'aadnimada magaalada Jowhar ay soo gaarsiiyeen gargaar loogu talagalay in loo qaybiyo dadku ku dhibaatoobay fatahaadaha ee ku sugan qaybo ka mid a magaaladan Jowhar iyo deegaanada kale ee ku xeeran. waxaana dowlad goboleedkan Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka federaalka oo iskaashanaya ay wadaan dadaallo kuwaasi oo ah sidii ay ugu samata bixi lahaayeen dadka dhibaatadu ka gaartay fatahaadda bubiga Shabelle. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.